shakhsilaha ha chama Abdi Ismaeil chama Kootiye ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay gurigiisii oo ah Buuhoodle. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle, waxaana lagu soo galbiyay fardaha gaman iyadoo lagu soo wareejiyay wadooyinka Buuhoodle. Chama wuxuu ku xidhnaa 17 sano iyo muddo weliba dheer Hargeysa. Dadaal badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyay soo dhaweyntiisa. إلهي سبحانه وتعالى ما أنت سوي قليل وأنكم هذين نائم بضن الحمد لله رب العالمين شامع وعب له هو عرور يحاس أما حاسس نائم بضن أي كلام غنائين يفهم البلارن وكل شيء أهل كيسية أنا وكم بداية ما أنت لو هاجينا فرحضة وحرية دي سيدبو هلاي أيام وأنا أقول إن شاء الله بالله كريم كفر أحسننا ولو هاجينا aadi aad baan isagala ugu mahadcelinaynaa u soo dhaweeyaynaa jaamaca waxaan ku leenahay soo dhawow waa deegaankaagi waa dadkaagi in badan ka murugaysna xadigaaga dalal kasta iyo wax kasto ay sameen karayeen sabeeyay ilaahay ba subhana wa taala qadaray maanta inaad isu timaadaan aadi aadna adigana waa kuugu mahadcelinaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa cid kasto oo dalal ku bixisay jaamac soo deyntiisa fakar iyo maskax iyo dhaqaalo iyo juhdi iyo intii qaban kari wayday waxbay caloosh iyo qalbiga ka jeclayd dhamaan waa u mahadcelinaynaa intaas ka soo qayb gashay farxadaas maanta dhaacay alxamdulillaah ilaahay baa mahadnaale barnaamijyada mar saddexaadba jaamac uu soo dhawow inaad dhulkaaga iyo deegaanka ku soo dhawow iyo dadkaagi alxamdulillaah min badan baad ka maqlayd baan u maleelaya ragga maanta meesha maraya dhalinyarada waxaan maleeyay jirin dhalinyarada badiga mar jirin maanta yaacaya ee soo dhawaynta ka qayb galaya mar labaad iyo mar saddexaad leedahay jaamac ku soo dhawow deegaankaaga intii aad xidnaydna waxa weeye dambidhaaf ayay ku ahayd maanta haddii aad Buuhoodle waxa weeye waxaan tagi doontaa Buuhoodle Buuhoodle aad ka tagtay aan ahayn wajiyadii aad taqaanay wajiyo aan ahayn in badan halka waad ku aragtaa waa ku soo dhaweynaa unaga iyo Aaqil Dahable iyo Aaqil Cali Dahable iyo rag badan waxa iyo Maxamed Ismaaciilka iyo rag badan oo xuqaala garaadka ayaa marna diray ninkii madaxda ninkan ugu horeeyay Muuse Biixi baan u tagnay ninkaasu waa noo babac dhigado wuxuu yidhi ninkan dawladda ah xidhay anigana wuu iga sarreeya arrintaas waa noo suurooy weyday adigu juhdi badan baa arrintaa la geliyay dad badan inuu ogaa waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa ilaahay noo soo daayay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa oo leenahay waa madax Muuse Biixi waana wax garad isaga iyo ila tacaal qambiba waan u ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo u mahadnaqaynaa waxaan kale oo u mahadnaqayaa cid kasta oo soo deyntiisa ka qayb qaadatay oo lambar weynka yahay madaxweynaha Soomaaliya oo isna uu ka mid yahay dadkii ka hawlgalay Cabdirashiid Cali Qambi cid kasta oo ka hawlgashay oo sii deyntiisa fududaysay waan u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadleh waxaan kale oo u mahadnaqayaa dadka jooga daafaha adduunka jaamac jeelka uu ku jira ka xuma habeen iyo maalinba ducaynayay qunuudayay murugaysnaa dadkaana meel kasta oo ay joogaan waan u mahadnaqayaa ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa shacabka magaalada gobolka Cayn sida aan u kala hadhin soo dhaweynta jaamac sida deegaan soo dhaweeyay ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala waajib bay inagu tahay ilaahay baa inagu leh nicmada weynu ina gaarsiiyay ilaahay baynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala waxaan odhan karaa intii jaamac uu xidhnaa dhammaanteen wada maxaabiis baynu ahayn qalbigaynu maxaabiiska ahayn farxadda maanta waa wada dareemaynaa insha allahu tacaala mahadinta ilaahay baa iskale ilaahay baanu mahadcelinaynaa waa intaa kadib intii waxaa halkan ka hadlay jaamac Cabdi Ismaaciil jaamac Kootiye oo si weyn ugu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay in halkan mahadcelin guud gaar ah ka siinaya dhammaan cuqaashii hablihii hooyooyinkii odayadii dhulbahante ubadkii isimadii hawshayda runtii boogta ay ku samaysay ee ka harsan waayey jeebabkooda ay dhaawaca u geystay maalqabeenkii reer maaragtay dhulbahantay ee xarigeygu dhaawaca jeebkooda gaarsiiyey qalbiyadooda gaarsiiyey ma heli karayo hadal aan ku dhayo boogahaas oo aan ka ahayn jasaakum allahu khayra waxsan allahu ilayk guud ahaan anoo dhulbahantay u mahadnaqaya waxaan halkan uga mahadcelinayaa qabiilka Guuleed Garaad ee Barkad oo ahaa
runtii aad moodaysay in ay si khaas ah u taabatay maartay xarigaygu oo aan haba yaraatay dadkii ugu booqanayay jeelka ugu badnaa tolki jira Allah idin ka dhigo waxaan halkan kale oo ka mahadcelinaya uqaasha iyo isimada guud ee dhulbahante ee iyo uqaasha runtii kabuhu kaga idlaadeen aan waxa wadada inaga yahaygeysan oo dhaxaysa waxaan halkan uga mahadcelinaya fadiilada sheekh Cabdi Nasir Haaji Ahmed oo isagu hormuud ka ahaa culimadii haba yaraatay aan hadal iyo dood aan midna i yareysan iyo waxtar Ahmed Jaamac Ismaaciil mira doktorka ee sheekh Aadan Wali sheekh Maxamuud Xalliike waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaya culimada reer Boohoodle ragasi waxay ahaayeen aan gaar ugu magacaabaya een waqtigii xajka doodii adkayd iyo maaragtay hadalkii iyo ergadii muddo dheer qaadatay iyo meelaha xasaasiga ahaa ee aysan fududeyn in la galo ee madaxtooyada Saudiiga ahayd ee ay ugu dhaadheen ugu galeen Muuse Biixi ee ay hawshaas galeen iyo kulamadii faraha badnaa ay sameeyeen